qaybka ee oo hor leh ayaa haatana soo biroday oo ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa waa kamaandoosta waa soo bajeetayaasha socod u gaara ayaa iyagu leeyihin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegtaa soo bajeetayaasha halkan arin aragtaan ee soo marayaha oo iyagu sitaa uniformka u gaara oo aan dadka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya damaashadkan iyagoo halka cirka dadka dushooda ku sameynaya dhoola cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay kaawari lagya waa ciidamada iyaguna soo majeedayaasha oo iyagu damaashaad leh oo qof badan ayaa ugu dulmaraya dadka iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaan dowsta ayaa iyaguna fagaraha maraya xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaarda isla mar ahaanta tusaa darti lama ilaawa ah cadow kasta oo si soo baxaysa in uu kaaka ka mid ah dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya uu ku soo xadgudbo waxayna ay yihiin soo majeestayaashan inkaa kuwa xil ku libna waxa ay gashan yihiin tuutihii u yaqaanay ciidamada ah soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed nimanka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aada ay ugu mashquulsan yihiin ciidamada weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ah qaybteeda soo majeestayaasha ah dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan socod u gaar ah ayay leeyihiin mar keliya ayay isla wada helayaan jaanta socodkooda iyo dowladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay argagax ku rida iyo jabhad iyo jeercad waa Soomaaliyeed kaasi waxa uu yahay mid ku rida gagax iyo naxdin iyo qalbi jabwaha cadowga Soomaaliyeed hadda jeer isku day ahaa in uu soo kaqaqaysto xukuumadda Soomaaliyeed inaa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliyeedna si aad ah ayaa ula socdaa iyo madaxweyne ku axmed Sulaymaan cabdi ee gudiga ayaa halkan ay kala socdaan halka bacdaraha ay ka muuqdaan hada ayaa ugu riyaaqaya jaamacadda ee ciidamada halkan maraya waxay ku dhawaaqayaan ayaa dhigin ayaa cad waxay ka kooban yihiin dad aad u badan kala keed waa uu soo raamay oo soo raayay xaalad kale waa hore ma kale ka tirsan oo ka kooban qaybo fara badan oo ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha ah oo kamaan dowladda ah ee dalka Soomaaliyeed soo majeestayaasha kamaan dowladda ciidanka dalka Soomaaliyeed waxa ay kuwa waqti ku la siiyay kadib cadna baaba iyo hub ka dheera qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan iyo jeer daafacaada dalka hooyo waxayna ay kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goob kala jabay halaaga ku badan qarabkooda dagaalka u dhaya kooxu banaanin kaliya la wata hurinka waxaana ay cadowgu marka uu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib
ku dhawaaqaya erayo diin iyo qalb jab ku rida cadowga. Inay jaanta isula helayaan iyo ciribtu waa wax la yaab leh. Waa ciidamo carbdan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isu halleegto. Socdaa ciidamada soo majirtayaasha ah ee nafsoolayaasha kamaan duuka ee xoogga dalka Soomaaliya. Kuwani iyagay si miyuusiga iyagu miyuusigu ma ahnaa jaantooda iyo uhluga ayaa u miyuusiga. Kuwayna waxa ay yihiin qaar ka tirsan ciidamada soo bajeetayaasha oo gabdhaha rag oo kaliya kuma koobnee. Gabdhuhuna waxay ka dhigeen safafka hore ee difaaca dalka hooyo soo bajeetayaasha ku jira ee dalkeenna hadda ka yuweeyaha cadowga doonaha in ku soo dulo. Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo bajeetayaasha ahaa ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweyne ku xigeenadeedna si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen. Sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo guddiga siyaasadda ahaa sawirkooda ahaa oo ka mid ahaa waxyaalaha runka ahaa ee fulinta Soomaaliyeeda xagga farshaxanka feerka dheere ay ku soo bandhigeen maanta October 2. halka kan marayay ayaa iyagu ka muusigii bilaabay kadib markii ay dhammaadeen kooxihii majeedayaasha nafsada horayaasha ahaa. Wararka fidiya qaar gaar ahaan kuwa wax sawira si aada ayay ugu nuqursanaayeen sidii soo majeedayaasha iyo xoogaa ka marayaba ay sawirka ugu qaaday.